xafiiska furdooyinka ee wasaaradda maaliyadda ayaa soo bandhigay xaflad si heer sare loo soo agaasimay taasoo loogu dabaaldegayay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee furdooyinka adduunka oo maanta ka dhacday dekedda weyn ee magaalada muqdisho weyneynta maalintan waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan shaqaalaha dowladda mas-uuliyiinka kala socota gobolka banaadir garoonka aadan cadde bangiga dhexe ciidanka ilaalada canshuuraha rugta ganacsiga soomaaliyeed iyo shirkadda albeerg maareeyaha dekedda axmed washington iyo agaasimaha furdada abuukar sheekh axmed mursal ayaa ka mid ahaa iyaguna mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay inaan xoojinay wadashaqaynta aan la leenahay hay-adaha dowladda iyadoo aan aasaasnay madal lagu midaysan yahay furdooyinka ganacsatada iyo hay-adaha kale ee xuduudaha ka shaqeeya ama ka howlgala in aan diyaarinay habraaca midaynta furdooyinka kaasoo oo afka qalaad lagu yidhaahdo customs business process in customkeenu ku biiray ururada caalamiga iyo xagga customka sida ban african african free trade east african community gaar ahaan protocolkooda customs union iyadoo sanadkii hadda ugu dambeeyey 2023 aan ka qayb galnay madasha casriyeynta furdooyinka east african community oo furdooyinkeennuna ay ka qayb galeen waxaan rabaa inaan ka hadlo hal shay ah dekaduhu adduunka waxay ugu tartamaa waa efficiency-ga waayo haddii dekadu efficiency-geedu liito dadku inay ka shaqeeyaan ma jecla maraakiibta waaweyn mayaana jecladaan arrinta xigta oo marka dekada haddana lagu imaanayo waxa waaye kharashaad ku baxaya gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka banaadir oo sheegay muhiimadda ay dalkeenna u leedahay maalintani waxaan ogsoonnahay furdooyinka waxay lafdhabar u yihiin kobaca dhaqaalaha isu socodka badeecooyinka iyo dadka dr cali yaasiin gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe oo u hambaliyeeyey maamulka furdooyinka ayaa yidhi ilaha dhaqaalaha ee dalkeennu haysto waxaa ka mid ah dekedaha iyo eerboorada aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa maalinta caalamiga ah ee furdooyinka soomaaliya sida la sheegayna yani dakhli maxaa la yidhahdaa customiska ama resourceska soomaaliya haysato resourceyaha ugu muhiimsana ka mid tahay runtii dekadaha iyo eerboorada iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan meelaha customiska aan leenahay waana lasoo wada hunguriyeynayaa saa ogsihiin culeysyo badanaa ka jiro marka shacabkeena waxaan u sheegaynaa in haddii la rabo in dekadaha iyo eerboorada iyo maxaa la yidhahdaa dhulalka soomaaliya bad iyo barriba in la ilaalin la rabo waa in canshuurta bixiyaan ugu dambeyntiina waxaa hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane biixi iimaan cige oo sheegay in guulo waaweyn oo dhinacyo badan taabanaya la gaaray sanadkii aynu soo dhaafnay xuska sanadkani wuxuu imanayaa iyadoo sanadkii ina soo dhaafay aynu runtii guulo waaweyn oo qaran soo hoynay oo isdaba jooga oo runtii mararka qaar aynu xataa fursado aynu guulaha ku kala xusno aynu weynay oo qaar badan oo ka mid a aynu dib u dhiganay haddana xasaradaha iyo qalalaasaha sanadkan bilowgiisa inala kawsada ay ka soo la kawsadeen ama maxaan ku dhahdo ay naga carqaladeeyeen hindadaahir jaamac warbaahinta qaranka dekedda weyne magaalada muqdisho